Soomaaliya sida ciid ale deynoon ay magaalada Beledweyne bandiirad leh oo ka kala tirsan gobolada Bay iyo Bakool Hiiraan iyo Mudug dagaaladani oo soconayay toddobaad ayaa waxaa lagu jabiyay maxkamadii Islaamka taa oo u sahashay ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda ku meel gaarka inay u soo dhaqaaqaan magaalada Muqdisho oo ahayd fariisinkii ugu weynaa ee maxkamadaha waayahay waa cabdillaahi yuusuf madaafiicda lala dhacaya waa kuwa itoobiya maraykan iyo itoobiyaan intuu u keensadee buu sidaa uga soo go'ay oo uu muudsaday 1 milyan baa barakacay maalin keliyabaa 500 ku dhinteen oo meel lagu kala ase la waayay oo inta godadka sidaa loo yaro jirxo meydkooga lagu rogay dad iyo duunyaba uu baabiyo gacantuu mariyey cabdillaahi yuusuf waxaa lagu yidhi war maxaa dadkan masaakiintaas sidaa ugu galaysaa ninkii wuxuu yidhi cabdillaahi yuusuf weli intii tolkay la yeelin cid maan yeelin horta waan dhalaalinayaa buu yidhi waan dhalaalinayaa dekkan dekkan buu ka dhigay dekkan dekkan cabdillaahi yuusuf oo qura kumay joogine haddana cabdiweligaas baa xuduudka itoobiya intuu itoobiyaan iyo new boolis u soo kaxaystay xuduudka itoobiya ayuu ka dhigay maxaa kaa galay 500 oo haween iyo caruur iskugu jira buu ayuu dhogor guray oo uu maydkoodii gubay oo guryahoodii gubay oo uu deegaano dhanay deganaayeen ka soo qixiyey cabdiweligaasun kuma koobnayn inay ileeye cabdiweligaas baa haddana gaalkacayo gam ka dhigay oo daroon isu adeegsaday oo googooyey oo 20 ka dilay oo yidhi waa al-shabaab waa nimankii maraykankiibuu ku yidhi waar maraykano waa nimankii 18-ka ninkaa cunay nimankan iyo nimankan waa xayawaan waa bahalo dadkay cunaan nimanka inaga qabo daroon isbaa lagu googooyey su'aalahaasoo dhan baan isweydiiyo waxaan idhi war dadkan sidaa ay u galeen gaala yaryar ee ay hantidoodii baabiyeen ay dadkoogii baabiyeen ee ay sidaa u galeen haddana maxaa faqashta miyaanay ka ilbixin maxaa daba dhigay in yar ila daawada markii uu mataqaana cabdi ina ileeye wada daahir calaso waa ka sheekeynaya wey daahir calaso anigu been ma sheego gobolka Galaadde hoostaga shalayta xasuuq ugu xumaa ayaa ka dhacay 39 qof oo u dhashay beesha saacad habargudub ayaa lagu dilay ilaa ay hadda cid ka hadashay ma leh waxaa dirkaas geystay ciidanka liyu booliska jijiga ka yimid cabdi iley waxaa amarkaas bixiyey gudoomiyaha gobolka Galaadde oo saacadka degan meeshii leedo kaxandhaale iyo saleebaanka dhexdheer degan waayahay waa daahir calaso waa ka sheekeynaya markii dadkooda lagu xasuuqay cabdiweligaasna siduu galay ilaa eega in yar cabdiweligaasna wuxuu yidhi baalihii daacish lagu duqaynaya bay nagu soo wareereen buu yidhi wuu ka waramayaan yar ila daawad cabdiweligaasna siduu galay amaanka maamulka galmudug ayaa si faahfaahsan uga hadlay weerar diyaaradaha maraykanku ay ka fuliyeen deegaanka Jeexdan oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bariga ka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inta la xaqiijiyay 12 ka tirsan askarta galmudug ayaa weerarka lagu dilay halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaana gaaray goobta weerarka uu ka dhacay gaashaan la saraa Xasan Faarax kaasha taliyaha ciidanka amaanka maamulka galmudug oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in diyaaradaha maraykanka oo haysta warbixin qaldan ay duqeyn ku fuliyeen ciidamada ka tirsan kuwa galmudug oo ku soo socday gudaha magaalada Gaalkacyo ayagoo raba inay soo baxaan ayaa waxaa soo weeraray ciidamada BS-ta iyo ciidamada Mareykanka 9 gaari iyo diyaarad baa soo weeraray markay arkeen ciidankii ilaa ciidan dagaal loo diro ma ahayn way soo baxeen waa laga daba yimid labadii baabuurna waa la gubay ciidankiina waa la laayay ma naqaanta dowladda Mareykanka kolay dad qoys oo meel degan bay ka qaataa farmishinka wixii daacishka lagu riyay oo kale ku garaaceen yacni lambaradii kolay wariyaasha ayay rasaasiin ku wixii daacishka lagu ridayo kale nagu garaaceen buu yidhi waa runtii su'aalahana daba mar walba isweydiinaya waxa weeye afweynaa xasuuqay oo cabdillaahi yuusuf baana ka dhigay oo ina ileeya xuduudka itoobiya ku xasuuqay oo haddana maxaa ku dhaayay cabdiweligaas baa daroonis maxaa mar walba ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ugu doortaan
anigu oo dabeedna arrinka baadhaya ayaa si cilmiyeysan oo caqliyeysan waxaan u baadhay hawiye isagaaba badni sheegta oo muqdisho sheegta oo mudug sheegta oo hiiraan sheegta e maxaa ka siiya su-aashaasaa nafteyda weydiiyey. Waxaan soo ogaaday walaalayaal, hawiye inaanu xor ahayn oo la gumaysto oo la addoonsaday oo liiska argagixisada lagu daray walaalayaal. Walaalayaal, hawiye waxaa lagu daray markii maxaakiinta Cabdilaahi Yuusuf iyo Jeneraal Caydiid isdilayeen ayaa waxaa lagu daray liiska argagixisada, waxaana ku daray Cabdilaahi Yuusuf iyo rag badan oo daarood ah. Maalintaa waxaa la yidhi haddii aad hadashaan Al-Shabaab ahaan baa laydin duqaynayaa, juuq ma odhan kartaana, wixii laydinku taliyo yeela. Maalintaasaa lagala wareegay deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo maamulkoodii, tala talo iyo deegaanba maalintaasaa lagala wareegay. Haddaba maxay ku dhacday arrintani? Arrintani waxay ku dhacday walaalayaal, yaase sameeyey Soomaaliya horta waxay gacanta ka baxday, Soomaalida waxay gacanta ka baxday 2006 ilaa 2004 markii Cabdillaahi Yuusuf iyo Jeneraal Caydiid ay isdilayeen. Waxay gacanta u gashay Kiiniya, Itoobiya, UN-ta, IGAD, qaramada midoobay, Maraykanka iyo Yurub, iyaga oo hab istaraatiijiya ugala wareegay dadkii Soomaalida ahaanba hawiyihii oo qabaail soo adeegsanaya, qabaailka daaroodka soo adeegsanaya ayaa waxa lagala wareegay dhulkii Soomaalida. Dhulkii Soomaalida lagala wareegay, waxaana gacanta loo geliyay Itoobiya iyo Kiiniya, iyadoo maslaxadda Itoobiya iyo Kiiniya lagu ilaalinayo baaba'a jabka dhibaatada kala qaybsanaanta koonfurta Soomaaliya. Isla maalintaa lagala wareegay ee gacanta qaramada midoobay IGAD, Kiiniya, Itoobiya ay Soomaaliya gashay, waxa taladeeda iska lahaa oo maamulayay reer galbeedka Kiiniya, Itoobiya, waxa ay soo doortaan ayuunbaana Soomaaliya ka talinayay. Marnaba haba yaraatee shacab iyo xukuumadba gacanta ugumay jirin taladoodii iyo deegaamadoodii. Nimanka hawiyana hadday hadlaan, waxa lagu daray liiska argagixisada oo darooniska Maraykanka ayaa cadcad u googoynayay. Nimanka waxa aamusiiyey ee ay u hadli waayeen niman la gumaysto oon xor ahayn oo aan taladoodii iyo gacantoodii gacanta ugu jirin baa. Haddaba xaqiiqdan imika u dhaadhacaya, xaqiiqdan u dhaadhacaya arrintii markay sidaa noqotay, Soomaaliya waxaa gacanta loo geliyey nimankii gaala yar yartahaa ee daarood, iyaga oo basaasiin u ah reer galbeedka Kiiniya iyo Itoobiya. Haddaba maxaa nimanka ay ku aamineen, maxay ku aamineen? Arrintani waa silsilad isku xidhan. Nimankaa daarood waa isbahaysteen. Nimankaa daarood markii afweyne la riday, niman badan oo Soomaali masiixiya ayaa diinta Islaamka ka baxay. Meel ay galaan markay waayeen, mucata bay qaateen, kristan bay noqdeen, waxay ku biireen gaaladii. Nimankaasi waa niman ka soo jeeda Puntland, Jubbaland, Garissa iyo kilka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan daarood weey, khaasatan daarood weey. Waa xaqiiq, wallaahi billaahi tallaahi waa run. Nimankaasi diintay ka baxeen, rag iyo dumarba way leeyihiin, siyaasiyiin iyo aqoonyahanba way leeyihiin. Waxa ay ka howlgalaan qaramada midoobay, reer galbeedka, IGAD iyo Itoobiya iyo Kiiniya ayay basaasin rasmiya u yihiin. Nimankaasi waxay ka gudbiyeen labada qabiil ee Soomaali ugu badan ee ugu deegaanka badan, waa Isaaq iyo Beelaha Hawiye. Haddaba Isaaq way mari waayeen, reer Sheekh Isxaaq way mari waayeen. Reer Sheekh Isxaaq waxay ku mari waayeen, waxay ahayd reer Sheekh Isxaaq mid bay noqdeen, deegaanadoodiina way nabadaysteen. Waxa loogu soo dhuuman karayay dagaal dhexdooda laga qarxiyo oo matalan Beelaha darafyada iyo Isaaq la isku kiciyo, laakiin markii aynu dowladnimada qaadannay waynu ka badinay, isla markiiba nabad baynu qaadannay, hubkii baynu dhignay, dowlad baynu dhisannay. Siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba way nagaga badin waayeen. Nimankii daarood ee diinta ka baxaya kristanka ahaa weliba waxay u badan yihiin, ma jeerteen, reer Puntland bay u badan yihiin, oo waa xaqiiqo wallaahi oo billaahi oo tallaahiya. Markay nagayna kari waayeen ee ay siyaasaddii dibadda iyo kii gudahabay nagaga badan waayeen, Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, Allaah yarxamar raaximiine, oo ahaa nin dee cajiiba, nin Ilaahay hibo u siiyey, beesha caalamka iyo adduunka oo dhan laga yaqaanay,
ayay mari waayeen axmed maxamed maxamuud siiraanye iyo rag badan oo aqoonyahana way nagu mari waayeen adigu calaayi xaal innaga haddaba shabagii waxa ugu soo dhacay nimankii hawiye masaakiinta ahaa nimankii hawiye qaramada midoobay waxa miiskeeda u qoran inay argagixisan yihiin waxa keenay oo u suurtageliyey dagaalkii jeneraal caydiid uu la galay maraykanka dagaalkii uu reer galbeedka la galay baa u fududeeyey maalintaasa liiska argagixisada lagu daray dhulkii lagala wareegay la gumaystay xorriyaddii laga qaaday iyadoo lasoo adeegsanayo oo ay basaasiin yihiin niman majeerteen ah oo masiixiyiina oo gaala oo diinta ka baxay niman ogaadeena niman mataqaanaa ama reexaana ilaa gaasa ilaa jubbaland ilaa iyo puntland ilaa iyo kililka shanaad bay isku xidhan yihiin nimanka ujeeddadoodu waxay ahayd laba qodob waa wallaahi been maaha wallaahi been maaha arrinkan waa soo baadhay laba qodob bay ahayd ujeeddadoodu markii aynu afgembinnay dowladdii rajiimka ahayd ee afweyne ee jaahilka ahayd nimanku meel ay galaan bay waayeen cid ay raacaan bay waayeen dhulkoodii faruhu ka baxay way baqanayeen dantu waxay ku kaliftay markaa inay isku dhiibaan masiixigii oy diinta ka baxaan si ay markaa u helaan dhulkoodii iyo si ay u helaan amni oo ay naftoodu u badbaado taas dabeedna waxay keentay inay soo adeegsadaan reer galbeedkii iyagoo ugu sheekaynaya waa nala laayey dad baa iska kaaya raacay diintanaana lagu laynaya aan qaadanay argagixiso weeyaan adigu isku soo wada duuduuboo raggaa gaalada ah ee masiixiyiinta ah rag iyo dumar bay leeyihiin waxay basaasiin u yihiin reer galbeedka waxay ku guulaysteen oo u suurto gashay calaayi xaal markay somalilan kari waayeen iyo isaaqi kari waayeen inay gacanta ku dhigaan koonfurtii soomaaliya oo dhan haddii uu nin madaxweyne noqdo hawiye hawiyahaasi wax alla wuxuu tari karaya iyo wuxuu soo kordhinayaa ma jirto ra-iisul wasaaraha awoodda leh haddii uu madaxweynaha daarood noqdana daaroodka unbaa awoodda leh haddaba ujeeddada aan caawa ka hadlayaa waxa weeye oo aan u soo galay leefkan doonayaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego koonfurta soomaaliya uu gacanta uguma jirto beelaha hawiye digiriyo milifle banaadiriga biyomaal maxaan ku dhahay allaahuma salli calaa jareer weyne iyo beelaha kale marka dhammaan laysku wada geeyo keliya beelaha gaalada ah mooyaane meelaha kale oo dhan gacanta uguma jirto waa dad la gumaysto oon xor ahayn oon hadli karayn ciidamada ajnabigaana waxaa lagu koobay oo keliya dhulka iyagu degaan walaalayaan ujeeddadan usoo dhaadhaco ujeeddada markan usoo dhaadhaceen meel yaroo fudud idinka siiyo oo tusaale ah laba qodob bay ahayd labada qodobi waxay ahayd kow inay isku xidhaan kilka shanaad gaarisa n f d sool sanaag allaahuma sal calaa puntland jubbaland ilaa iyo muqdisho inay isku qabsadaan bay rabaan oo ay diinta uga baxeen oo ay gaalada ugu soo hageen dhulka oo ay dadka masaakiinta soomaalida u baabiiyeen haddaba sheekadu iyadoo sidaa u soo socota oo nimanka hawiye la gumaysto oonay xor ahayn oo taladii lagala wareegay oo nimanka gaalada yaryar nimanka majeerteen puntland dega iyo daarood ay basaasiin u yihiin gaalada oo liiska argagixisada lagu daray beelaha hawiye ayaa markii cabdillaahi yuusuf adigu nimankii hawiye waxna argagixisi noqdeen calaayi xaal waxna maxaakimiintii noqdeen waxna waxay noqdeen dee dadkaa la adoonsanaya la gumaysanaya maalinna la qarxinaya maalinna sidii laga yeelay la yeelaya ayay noqdeen dhulkooduna walaalayaal gacanta uguma jiro dadkaasi way dulman yihiin sidii lala rabay baa la helay xor maaha iskama dhicin karaan iskama celin karaan haddaba ujeeddada aan caawa ka hadlayaa waxa weeye ujeeddada caawaan ka hadlayaa arrintani arrin yar maaha arrintani way socotaa ninka farmaajo la idhaahdo waxa soo doortay maraykan ayaa soo doortay itoobiya iyo maraykan baa soo doortay nimankii gaala yaryar ee soomaali masiixiga ahaa waxay iminka la heshiiyeen itoobiya kilka shanaad baa laga xukumaa 20,000 oo askari ayaa iminka itoobiya loogu tababarayaa oo daarood uunoon cid kala tarixin kilka shanaad baa loogu tababarayaa tababarkaa waxa gacan ka siinaya
مرايكن iyo midowga yurub ethiopia iyo kenya waxaa la rabaa in lagu baabiyo beelaha hawiye iyo isaaq ma soo mari karaan isaaq waa dad ka horeeyo ka dambeeya dalna nadana dagaal lagu ma qaadi karo laakiin hawiyaha wax uga faa'iideysanayaan culada dhexdooda iyo argagixisada iyo al-shabaab ay ku shaambadeeyeen iyo liiska argagixisada lagu daray ujeeddada aanu soo dhaadhac hadaba arrintaasi waa arrin xaqiiqa ninka farmaajo la yidhaahdo afweyne muxuu ka matalaa cabdillaahi yuusufna muxuu ka matalaa tusaale cad baan idin siinayaa walaalayaal ninka farmaajo soomaalina ma soo dooran cid kalena ma soo dooranee itoobiya iyo maraykan baa soo doortay ninka xildhibaanka jawaari iyo xildhibaanadana waxaa lagu qasbay inay soo saaraan farmaajo amar baa xagga sare kaga yimid taladuna gacantooda uguma jirto allaahuma salli calaa maxamed ciidamadan maraykanka ah hadda la keenay baan haddaba idii sheegayaa sababta loo keenay cabdillaahi yuusuf markii walaalayaal cabdillaahi yuusuf uu la wareegay koonfurta soomaaliya ilaan hawiyeyska muu celiyeene yaa caawiyey isla markiiba wuxuu la hadlay maraykan isla markiiba ciidan itoobiyaana iyo ciidan maraykana loo keenay sidiibuu hawiyaha ku baabiiyey farmaajana tallaabadii iyo istaraatiijiyadiibuu qaaday isla markiiba wuxuu la hadlay Donald Trump ciidan maraykana loo keenay hadda muqdisho u jooga ciidanka maraykanka iyo waxay u joogaan inay farmaajo ilaaliyaan inuu sidii doono siyeelo inuu dagaalku doono qaado inuu hawiye baabiiyo ayaa loo keenay waa xaqiiq waa dhab weeyi waa run oo wallaahi oo billaahi oo tollaahiya hawiye liiska argagixisadu ku jiraa iskama celin karo hub gacanta looma geliyo masaakiinta ilaahay u gargaara walaalayaal u duceeya frii hawiye baanu leenahay walaalaha loo duceeyo anigu markii hore waxaan moodi jiro wallaahiya dadkan hawiye inay yihiin dad liita dad aan awood lahayn baan moodi jiray dad aan dantooda aqoon baan moodi jiray dadkani gacan shisheeyey ku jiraan nimankaa daarood baa walaal khiyaamay nimankaa daarood baa walaal gaaladii u adeegsaday nimankaa daarood baa intay diintii ka baxeen bay waxaan ku la soo hadleen artudhogoskii iyo boofaraaskii la soo hadleen wallaahi billaahi tollaahi walaalayaal nimankaa hawiye masaakiinta waxa xaqiiqa inaanay xor ahayn in la gumaysto in dhulkoodii lagala wareegay nimanka waxaa samaynayaana waa daarood weey haddaba imanka siyaasadda la wadaan idiin sheegaya siyaasadda la wado ayaan idiin sheegayaa imika walaalayaal siyaasadda la wadaa waxa weeye daarood hoostaasuu iskaga xidhan yahay horta daarood waa gaala weeye soomaalina madan uma wadaan nimanku waa nimankii shalay soomaali kala dilay ee cabdirashiid cali sharmaa ka dilay ee afweyne rogay ee mataqaana wax alla waxay rabaan lama doonayo waa iimaan laayihiin diinta kursi bay uga baxeen keliya waxa ay rabaan walaal sidii ay dhul iyo mansab aanay lahayn ku heli lahaayeen dariiqo kasta dariiqada ay u marayaanna way samaynayaan walaa soomaali bay u hadlaan walaa midnimay ka hadlayaan ma jirto haddaba xaqiiqdan idiin sheegayaa maanta xaqiiqda ayaan idiin sheegayaa dadkan daaroodka waxaa laga xukumaa iminka dowlad deegaanka soomaalida itoobiyaana ka dambaysa itoobiyana ma rabto in soomaali wax u hagaagaan sababtoo ah soomaali hadday wax u hagaagaan itoobiya iyo kenya way baaba'ayaan sababtay ku baaba'ayaana waxa weeye itoobiya waxay haysataa staff area dhulkii ugu khayraadka badnaa soomaali hadday wax u hagaagaana dhulkaasi way xoroobi waanay ka guyi itoobiyana qabaa'il bay dabeedna u kala googuyi qaadka ugu badanna dhulka soomaalidu imaadaa oo 40 million ay mataqaanaa ka helaan masaariif iyo dhaqaale marka haddii waxaasiba ay istaagaan itoobiya way baaba'aysaa way u dhammaatay kiiniyana sidaasoo kale walaalayaal dhulkii ugu khayraadka badnaabay soomaalidu haysataa iyagoo maslaxadooda ku ilaashanaya dowladnimadooda ku ilaashanaya midnimadooda ku ilaashanaya ayaa waxay rabaan inaanay marnaba soomaalida wax u hagaagin itoobiya hadda iminka waxay bilowday qaybi oo xukun tallaabada ay rabtay inay soo qaadaa waxa weeye shalay afweyne iyo daarood itoobiya col bay lahayd oo waa kii afweyne dagaalka ku qaaday laakiin hadda iminka sheekadii way beddeshay
Itoobiyaankii waxa uu mataqaanaa gacan siinaya ayuu soo dhaweeyey, waa daarood weeyey, waa gaalo yaryar, heshiis baa la kala saxeexday. 20,000 oo askari, 20,000 oo askari oo laga qaaday Puntland, oo laga qaaday Jubbaland, oo laga qaaday Garissa, oo laga qaaday Kilka Shanaad ayaa waxa lagu soo tababaraya Itoobiya. Ciidamadii Itoobiyana way ka baxeen dulkii Soomaaliye joogeen, sababtay uga baxeen wax kala maaha. Ciidamada ay imika muddo 3 sano la tababarayay Itoobiya iyo Jubbaland, markii ay yiraahdeen ciidamada Muqdisho laga xukumo way diideen, maxaa laga xukumiba ciidamaba uma joogaan Itoobiya lagu tababaraya. Hubkii ugu badnaa ninkan Xaarmaajo wuxuu gacanta u geliyay Puntland. Istaraatiijiyadda iyo dagaalka ay rabaan waxa weeye waa 2 arrimood. Mid waa namiimiya iyo miidiyaha. Soomaali baanu nahay, midnimo Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaynaa, midnimada Soomaaliyeed waa muqadis. Huuha iyo khiyaali iyo waxaan ku yidhi muqur dhabarku muuqato ayay weeyaan midi. Talabaadina waa qayb iyo xukun. Matalan Soomaaliland oo kale markaad aragto, Soomaaliland oo kale markaad aragto walaalayaal, waxa iminka wadaan weerarkay soo qaadeen waxa weeye, weerarkay soo qaadeen waxa weeye baalihii darafyada ayay taargit garaysanayaan. Siyaasadda reer galbeedka isticmaala, Mareykan baa isticmaala inta badan, waxay taargit garaysanayaan baalihii darafyada Samaroon iyo Dhulbahante iyo Wirsangeli iyo Ciise bay rabaan inay soo dhaweystaan. Dabeedna cidda la mari laayahay Soomaali ee siyaasad, diblomaasiyad, dhaqaale, awood, geesinimo, karti lagu mari laayahay waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Si markaa reer Sheekh Isxaaq ay u soo weeraraan, liiskii argagixisada way ku kari waayeen, dagaal way ku qaadi kari waayeen, diblomaasiyad way kaga badin kari waayeen. Si walba geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleen nimankaa gaala yaryartee Masiixi Soomaaligii ee majeerteen amba mataqaana daarood, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleen sidii ay markaa Isaaq ay burushka u marin lahaayeen, ku shaambaday lahay argagixiso. Dadka maamul goboleedka inagu sheega, dadka ictiraafkeena la dagaalamaya, dadka horumarkeena la dagaalama, ee markii dekedda Berbere la maalgelinayay ka qayliyey, ee meel walba ka hadlay xildhibaanadoodii, siyaasiyiintoodii, suxufiyiintoodii, shacabkoodii, ilaa naagahoodii diinta ka baxay mucatabka xidhnaa, ayaa laifka intay soo galeen Berberaala ka qabtay, waa layna duqaynayaa, Yeman baa siday. Nimankii kacay ee waxay ahaayeen nimanka daarood bay ahaayeen, mar walba waxay u taagan yihiin sidii innaga inoo taargit garaysan lahaayeen, wayna mari waayeen. Wayna mar waay. Haddaba imika sheekada la wadaa ay wadaan waxa weeye waa 2 istaraatiijiyado weeye. Mid waa mide, mid waxa weeye in beelaha darafyada ay soo dhaweystaan. Hadda waad arkaysay maxaan ku dhahayay Hiba Nuure, Islaanti Hiba Nuure fanaanad tahay oo inta lacag la siiyey loo sameeyey Facebook iyo page oo la yidhi halkaa ka wacyi geliya waxa jira midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynayna. Waxaa sameynaya waa daarood weeye. Midnimo Soomaaliyeed ma jirto, midnimo Soomaaliyeedna ma rabaan, dan gaaray ku wataan. Waxaa la rabaa Isaaq iyo Hawiye in lagu baabiiyo oo khadka laga saaro. Adigu Isaaq way kari waayeene, waxa maanta shabaqa ugu jira waa Hawiye. Haddaba ta farmaajo, siyaasadda farmaajaan u soo noqo. In yar iga raalli ahaada, biyaan cabaya walaale, in yar iga raalli ahaada, waan yara xiiqay. Arrinta farmaajo ayaan u soo noqonayaa istaraatiijiyadda. 3 arrimood ayaa muxuu ka matalaa ii sheeg. Allahumma salli calaa Muxamed, raalli ahaadan yar. 3 arrimood buu maxay ka matalaa fiidooga sheergareeya? Anigu been kuma hadlo, waa xaqiiq, waa arrin aan soo ogaado dhaba weeye. Fiidooga sheergareeya, isgaarsiiya, beelaha Hawiye, free beelaha Hawiye aanu dhaahno. Walaalayaal, wallaahi waa xaqiiq weeye billaahi, arrintani arrin yar maaha. Arrintani arrin yar maaha. Arrinta farmaajada dul istaagina haddaba. Farmaajo wuxuu rabaa dawladdii Afweyne inuu soo celiyo, awood uu ku soo celiyo. Dawladdii Afweyne, siyaasaddii Afweyne uu leeyahay, taliyaha ciidanka
ايوه اي حوق دلك كو شيغان و هو كا امر قاتا فرماج او كليا و سيب كاشان دغما جيرو وا سياساتي افوينو عاد و هو ربا ماركا انو هورتا هويه غانتا ماريو ارينتا لباد مهمكي و هو وي فري هويه فري هويه ارينتا لباد حقيقدي و هو وي عبد الله يوسف طلابدي عبد الله يوسف بو اسلام ماركي بقال way hawiyeen dilayaan buu uga isla markiiba wuxuu qaaday talaabada Cabdullaahi Yuusuf ciidamada Mareykanka ayuu dirsaday imikana wax la keenaya diyaaradahi iyo hubba loo keenaya ciidamada Mareykanka markay u imaadaana cid wax ka qaadi karta iyo cid xilka ka wareejin karta walaal ma jirto istaraatiijiyadii Cabdullaahi Yuusuf weey waati hawiye lagu baabiyay arintan markaa waxa la rabaa siyaasadda la rabaa waxa weey ee ay doonayaan horta daaroodkii hoostu iskaga xidhan yahay ilaa kilka shanaad ilaa Gaarisa ilaa Jubaland ilaa Puntland saacad bay isku xidhan yihiin hub iyo dhaqaalana hadda way urursanayaan waxana sheekadan ka dambeeyay waa reer galbeed waa Yurub iyo Mareykan oo niman badan oo gaala ma Soomaali maxaa ku leey masiixi Soomaaliya oo gaala ah ayaa ka dambeeyo rag iyo dumar leh oo nimanka soo jahaynaya nimanka hawiyana waxay ku yiraahdeen waa nimankii meedkaagi Mareykanka cunay waa nimankii Mareykanka cunay 18kii na askariga aan nimankii cunay weeyo nimanku waa argagixiso waa shabaab waa lagu qoray liiska argagixisada hawiyoorta talaabada ugu horeysa ee ay rabaan adeemka soo farmaajo dagaal muu iclaamin soo dagaal muu iclaamin farmaajo makhraati kamaad ahayden dagaalku iclaamiyo waxa la rabaa maadaama liiska argagixisada hawiyo ku qoran yahay iminka in horta hawiyo ay gacanta mariyaan bay rabaan arinta markaa ay doonayaan waxa weeyi inay dhamaan la wareegan koonfurta Soomaaliya gacantana u galiyaan Itoobiya iyo Kenya iyaguna dhulkooda dabeedna ay ku dhawaaqaan maamul ka madax banaan koonfurta Soomaaliya ujeedada ay rabaan waa kuwa dadka Soomaali kala dilaya ee munaafaqada isku dirtka namimiyaha gaalada soo jahaynaya masiixiyiinta diinta ka baxay malaha boqolkiiba lixdan masiixiyiin bay u badan yihiin oo macataba oo sudan waxay ku xidhan yihiin gaalada dhamaantood ku wada xidhan yihiin waxa xaqiiqo wallahi been baad moodaysa rag iyo dumar bana waxay dagaal ugu jiraan sidee hawiye iyo isaaq uga arsan lahaayeen mar labaad waa mid arsiya iyo mid dulbooba hadaba istaraatiijiyadda ee kala rabaan idin sheegay istaraatiijiyadda ee kala rabaa waxa weey baan inaan ku hadlayaad moodaysan waa xaqiiqo walaayib leeyo tolaabaan ku wallahi du ilaahay sida ay iga sareeyo waa run nimanka Mareykanka keenay Ethiopia ka keenay gaalada wataa waa niman masiixi Soomaaliya oo daarooda weey oo xilal sare ka haya qaramada midoobay oo xilal sare ka haya igad oo uu kamid yahay maxaan ku raayay een maxaan ku raa ninkii muxuu ahaa Cabdi Maxay oo haaniyo ii soo sheeg xog hayaha Maxay oo haaniyo igad muxuu ahaa niyo ii soo sheeg xoog hayaa maxay buu ahaa niyo magac buu lahaa ninkaasi magac buu lahaa niyo magac buu lahaa igad buu maxay ka yahay ninkaa magaciisa lay soo sheego waa nin daarooda weeye oo inta badanna warbaahinta ka hadla Cabdi Maxay buu ahaa niyo wallee yible iyo toleebaan kuuri niman Soomaali masiixi iyo daarooda oo rag iyo dumar bale ayaa shahawsha wada waxana hawiye lagu shaambadeeyay argagixiso imikana waxay rabaanay meel walba daacwad ka dhigayaan waa ciise masiixi ha waxa weey imikana waxay hadda daacwad ka wadaanay meel walba dhigeen igad bay dhigeen qaramada midoobay bay dhigeen reer galbeedka meel walba isaaq bay hadda wadaan inay ku shaambadeeyaan argagixiso way mari laayeen isaaq bay afay afay ha wallahi afay afay weey afay afay ninka igad muxuu ka horta gudoomiye miyo ha wallahi allah ay ciise walaal ilaahay qaajisa isiyo ninka afay la ilaa rag badan oo noocaas ah hawsha wada nimankan daarood ha walaalo afay baa la ilaa ha wacaynka niman badan oo daarooda weey ninkaasina waa daarood waxa kaloo kamida ninka la ilaahdo muxuu ahaa maxay macallin ee ahaa gudoomiye xigeenka Kenya gudoomiye xigeenkii hore ee Kenya
فارح معلن فارح معلن بقى كمدة أفي بقى كمدة وح كمدة هدي له بدنا كي يقول لي هني من كان إن أم حاردة دب قردي جاء دولة دجا كصومالي دا سلسلة دو يسكو حرن تاي صومالي لا رنت هذا وقلي يا هدبا أرنت صومالي يا هوية دتك مرك الله هيستهاي الله هيستياش عن حر عن حرتها هاي اللي الدلمية هوا أوجادين وي ولا لا أفي أفي وأوجادين نكينا معلن ليرانا فارح معلن ليرانا شنو وأوجادين قدوم يكحجين كا محان كراية كينيا قدوم يكحجين كورا كينيا ها يسوقنا واقي مقدسة مركي بوجو مث فرماشو هدبا وحوي ولا أرنت نوا استراتيجية بلارن ودمش الشيء أيانا أرنت كدم بيا وحنا للربا سوماليا يدمان أنت أفك سوماليا كو هذا الشيء مع سومالي لان وحنا للربا إن قبائل كذا لك لقيبيو طب إنما ده حلا يسكو قراعو هذا إيه مكفر ماشو استراتيجية وسوقة وحوي وكو إذا ما دي مريكن كو كان صدي لبا إذا ما ده أمي سومنا دلك كم بحيان صدح waxa uu rabaa inuu diktatoor noqdo oo awood ku muqooniyo beelaha hawiye al shabaab ku shaambadeeyo ninkii iswaalana dhalaaliyo ta saddexaad waxa weeye inuu daarood hubeeyo oo isku xiro ilaa kilkashanaad ilaa gaarisa ilaa jubaland ilaa puntland inuu isku xiro buu rabaa hadda imka buu hoodle $200,000 buu u diray $200,000 buu buu hoodle oo kaliya u diray puntland $400 buu u diray ilaahay baan ku dhaarshay kismaayo 200 buu u diray dadkii qarxayay ee dhimanayay muqdisho ku noolaana wallahi bay ka tahay inaanu tacsiyadeen oo noon ilaahay u naxariisto maalintii la doortay ee uu madaxweynaha noqday talaabadu qaaday waxay ahayd inuu maalgashiga Soomaaliland ee Imaaraadku maal gashanayo dekedda Berbera uu soo xiro oo uu joojiyo markiiba Jabuuti uu tagay سعودي قلت تجي سعودي جمرك تجي هذا أنا واقيت كسر نقطة سوماليا واقي كينيا تجي وحول الله كل من دمان سفارة هي ركال بيتك وحوش شيء وحوش شيء ولا عليال إن سلجة إمارات وخطر كي هاي أنا أقولانين رشخ سحقنا أرجع حسيهين تبعنا مرك وكدعوي هذا يمكن وفود بدل بس سومالي لاني ما نسا ما أنت وحى إمد qolo ka socota ingiriiska iyo mooy yurub ma hayna ayaas ayaa imid imka saligi berbera arintay u imaadeen waa sahamin weeyi waxba indheeynayaan sheekadan waa sheeka laga dhaadhiciyay hadana uu ka tagay shirki carabtu tagay waxa uu sheegay in saliga military uu khatar ku yahay gobolka uu ka tagay hadana wuxuu tagay maxaan ku dhaayay isoo sheeg todoba duulimaad buu 15 cisho gudahood iyagoo dadkii masaakiinta beelaha iyo googa ayuu baxay استراتيجيتيسا iyo siyaasadiisu wax kala maaha waa inuu dawladdi afweyna soo celiyo waa inuu hawiye baabiyo oo uu dhulka kala wareego waa inuu isaaq soo wareero hadaba hawiye xor ma aha weyn ognahay dhulkoodina waa la wareegay waxna gacanta ugu ma jiraan waa la gumaysta waa la doonsanaya waxba iska ma celin karaan liiskii waxay ku jiraan argagixisada ciidankii Mareykanka baa loo keensaday ilaahay baynu iyaga u baryeyna laakiin Soomaaliland hadda Soomaaliland buu mari lahayd Soomaaliland wuxuu rabaa Soomaaliland wuxuu rabaa laba arrimood mid waa mid horta beelaha Soomaaliland uu kala qaybiyo doonaya sidii afweyne imika Puntland waxa ku soo urura dhammaan samaroon oo dhani Puntland bay si toos ah u xidhaan oo jaamacadaha ka dhigtaan oo ay ku xidhan yihiin oo Puntland iyo gobolka Awdal toos bay isku xidhan yihiin waad aragtay siyaasiyiintooda iyo suxufiyiintooda mar walba waxay raadaan samaroon baa la dulmiyay samaroon baa la xasuuqay dhulbahanta la xasuuqay warsageli baa la xasuuqay nimanka waxaa ku sheekeeyay ee miidiyaha taagan ee wararkan sirga raadkaan mar walba sheekhooda shariifkooda siyaasigooda suxufigooda dhammaan sikiir iyo kabiir nimanka Soomaali masiixiga gaala yaryar kaliya waxay adeegsadaan sida ay beelaha Soomaaliland isugu dhufan lahaayeen waa dariiqada kaliya ee ay rabaan inay nagu soo weeraraan dariiqada kaliya marka layna kala qaybiyo waxay rabaan inay noo soo hubeeyaan marka beelaha darafiyada ay nagu soo hubeeyaan marka beelaha darafiyada ay nagu soo hubeeyaan waxa ay rabaan inay dabeetana iyaguna dhinacyada naga soo dhirbaxaan Puntland imika maamulkan maxaan ku dhahay Soomaali masiixiga ee maxaan ku dhahay majeerteenia waa Soomaali masiixiga u badan yihiin
هوب بدن يساند بدن بالجي محل لوجي محل مقدشة لو جسوا قادين لوجي مقدشة بقر حساء مقدشة بأمن وبهانة مقدشة بمن يساء سبب تبوت لا لوجي محل تاع استراتيجية تجيت اللي قل لي هيبقى واحد تاع لبعدين كاكونا عسكرية من كيتوبيا الوسط ببرايو إن هوب كاك عن تلوجيو إن الصوه بيو مركز سومال اللي بيله هذا اللي شكوك يو دبيتنا أي درافية ده إنك جسور درباحان أردن عن يو بوليس كوكسوكلا حقا كلانا بوتلان حقا تشوبلان دبيتنا إساق مركز دنبيت ده قال إلهي نقوم مكانه إلهي نقوم مكان سبحانه وتعالى وحنقوم باقي يا سومال لان إنه هيجن قشو سومال لان إنه هيجن قشو أردن يرت سومال لان أردن عيدا كلا قرا سلقة إمارات كنسي ده وقول نخصيها بدل الله أصحيه مدحوينها مدحوينا كوبيجانكا صدح لحسب قرن شعب كي حكومة تبوح نوجو باقية سيدا وجود نخصيها بدل نسلق إمارات كإن الله أنسحيه لو الله هذا إمارات كا أو إمارات كو إماتو استراتيجية دل الربا اللي دون يا أي واحد تاعي إن هرت الله إنك لقيبيه دبيتنا لين الصوره كدبنا ليس كأرجك حسد الله نوجو دره سيدا أي ربا عن استراتيجية دل أي دون يا أمبا تاسا وادي فانتين بانو ملاينا يا وادي فانتين سو ماها هوية واد داد ولا المساكينة ولا الهوية حر ماها هوية والا قميشتا واللي يبلي يطلين اني حر هين انا قبو حانا ايدين شيغي يا ملاح بان بادو هايستا ورو حانا ايدين شيغي يا بان ماها هو حقيق وي وحانا ايدين شيغي walaal waxan waa moojeertan waa tii gaalka caya lagu cunay iyo waa kii sidan leeyo war arintan waa arin idin ka fog weey liiska argagixisada la idin ku daray maraykan baa imika muqdisho imid ciidamo amerikaana imid maxaa loo keenay ciidamada amerikaanka maxaa loo keenay ciidamada soomaaliyeed hadii la doonayo in la tababaro adeer ciidamada soomaaliyeed tababar iyaga tababaran haddii la rabo in la dhisana si fudud baa lagu dhisi karaa lama rabo in ciidan Soomaaliyeed la tababaro iyo in la dhiso toona sababta Ameerikaanka loo keenay waxa weeye inuu farmaajo awood ku yeesho Mareykanka waxa laga dhaadhiciyay niman argagixisa aan la dagaalamayna nimankii ciidankaagii cunay 18kii askari cunay ayaa ku nool Muqdisho nimankaasina waa nimanka hawiye waxa wallahi wa billahi wa tallahi arintan waa arin dhaba weey arin la dhaylsan kara maaha adaba beelaha hawiye waa aragtaan oo way idin muuqataa ninka dadkiisi googo ayaana calcadka noqdeen ninka maalun walba qaraxa ku dhimanaya ninka hantidiisi baabaayso ninka taladiisi lagala wareegay ee nin ka yimid garbahaadle iyo gede iyo caabud waa qeymid uu maanta xukumayo how can impossible how can impossible le aqli leesh ايش معقول اخويا ايش معقول بل اسويدي الهي باك كو دارشي سيده نين مانتا عابد وا خيميد انبا قال كعيه كيميد انبا كسمايك انبا جيجيجا كيميد و حكومة بلا هويه ديغري مليف لا ولا غوميستا بيمال ولا غوميستا مخان كوراي ولا غوميستا دمان بلاها مساكين تو دني waxay ku jiraan liiska argagixisada waana loogu tala galay walaal awood malaha xurmaaha hadaba arrikhlana way idii sheegaya walaal hawiye adigu horta ma hawiye tahay asadow asad xasan oo ma hawiye tahay mise daarood bal daarood u fiirsada nimanka daarood u fiirsada nimanka umada isku dira ee mar walba propagandaha iyo cayda iyo munaafaqada media la fadhiya waa niman daarood bal u fiirsada beejajkooda gala waxa markad qof walba aad gasho beejkiisa waxaad ku arkaysaa sawirkii Morgan iyo sawirkii Afweynaad ku arkaysaa wallahi bal u fiirsada Ilaahay baan kugu dhaashay nimanka Morgan keenay Muqdisho ee Afweyna mar walba sawirkiisa haysta nimankaasi way ugu tala galeen waanay aarsanayaan waxaanay rabaan inay umada dir iyo hawiye inay baabiyaan bay rabaan waa xaqiiq arintan walaalayaal waa xaqiiq walaal Saara Usmaan anigu hawiye ma haysto hawiye waaba hawiyeba waaba dulman yihiin be hawiye waa dulman yihiin haddaba walaalayaal
اللهم صل على محمد. waxa kale oo idin sheegaya walaalaya maamulka masiixii Soomaaliya Puntland ee Majeerteeniya 400 oo dhalinyaro baa ku xiran 400 ee dhalinyarta waxay u badan yihiin beelaha hawiye dhalinyarta waxa lagu shaambadeeyay dhalinyarta waxa lagu shaambadeeyay walaalayaal inay argagixsan yihiin dhalinyartaasi waa 400 waxay ku jiraan waa run oo waa dhabo walaahiya dhalinyartaasi waxay rabeen inay u soo tahriibaan Yemen iyo Saudiiga markii dagaalkii gaalkacay dhacay iyo qarxii weynaa ee ka dhacay suuqii gaalkacay ku yaalay waxa la qabtay dhalinyar ku dhadhow ilaa 400-500 dhalinyarta lama arag dadkoodina waxa la moodayaa inay Saudiiga yimaadeen dhalinyartaasi waxay u badan yihiin dhalinyarta degta mudug iyo beelaha hawiye waxay ku xulxiran yihiin meesha la yiraahdo maxaa ku raayay in ay kula dagaalayaan ay ma jirteen koodo jira waxaan kula dagaalana Daacish maxaa la yiraahda wafiicana walaa la soo dhawow soo maxaa la yiraahda meeshi walaalo ha walaal biyamaal waa la gumaystaa xor maaha hadda imika waxaan idin sheegayaa waxaan idin sheegayaa beelaha la rabo in la cidhibtiro la baabiyo waa beelaha biyamaal ee shabeellada hoose dega iyo hawiye weeyaan iyagii baa la isku mashquuliyay imika nimanka hawiye ee habargidir ee sacad ee mooryaanta ee iimaanka leh ilaahay habaarka ku riday ee inkaarta ku dhacday dadka masaakiinta biyamaal ee shabeellada hoose dega inta gaalkacayay iyo mudug ma jeertaankii ka qaadeen ayay maanta qori la dhex wareegaya waxa waa siyaasada socota waa qaybi oo xukun hadda imika jareer weyne digriyo milifle banaadiriga raxan weyn dhammaantoodba farmaajay raacsan yihiin hawiye oo keliya iyo beelaha biyamaal ayaa la rabaa in la isku baabiyo hawiye oo keliya imika banaanka soo istaagay waa siyaasada reer galbeedka ee uu wato farmaajo aa farmaajo ii geeya aa farmaajo ii geeya ninkii muxuu ahaa mamaymay buu horta kii Kismaayo laga soo qaaday ma Kismaayo laga soo qaaday mise horta halkeen laga soo qaaday waa ka qaaday walaal sayida horta halkeen laga soo qaaday kii lahaa farmaajo ii geeya maymayga ahaa ee imika madaxtooyada farmaajo ka shaqeeya maymayga jareer weyne digriyo milifle raxan weyn banaadiriga iyaga dadkaasi waa qabiil iska masaakiin oo kolba halkii loo kaxeeyo ma iska raaca hadda daarood baa ayaa ka haystay hawiye oo keliya cidla taagan hawiyena waxa lagu qoray liiska argagixisada lagu qoray jawhar ha jawhar buu ka yimid soo ma jawhar buu ka yimid mise beled weyn buu ka yimid horta ninkii waa sheekadii ay ku soo galeen sheekadani sheeko laga soo shaqeeyay weeyi ninka farmaajo cid maanta Soomaaliya ka qaadi kartaa ma jirto sidii Cabdullaahi Yuusuf buu ciidamada Mareykanka keensaday ciidamada Itoobiyaankaana ninka ma taqaanaa safiirka oo Itoobiya muxuu ahaa gabre madaxtooyadu safaarad ku leeyay madaxtooyada ayuu safaarad ku leeyay saaxib safaarad sheekadani waa sheeko fog weeyi sheekadani waa sheeko fog haddaba dhalinyarta aan ku sheegayo qayb kilka shanaad baa la geeyay hawiye u badan yihiin qayb kilka shanaad baa la geeyay qaybna waxa la geeyay maxaa ku raayay Kenya qaybna waxa ku xiran yihiin galgala meeshan la yiraahdo Daacish baan kula dagaalamayna yiraahdaan bay ku xiran yihiin qaybna dil toogashaa bay ku xiran iyagoo sifo sharci ah aan u marin iyagoo sifo sharci ah u marin bay dil toogashaa ku xukumeen dhalinyartaasi 20 jir bay u badan yihiin hawiye u badan yihiin Saudiiga iyo Yemen bay u soo tahriibayeen boosaasi iyo garow waa laga qabtay gacanta waxay ku jiraan Soomaali masiixiga ama jeerteen iyo gacanta ugu jiraan dadkaasi waa dad cadow ah waa dad aarsanaya waa dad nacab ah waa dadkii Soomaali kala dilay istaraatiijiyada wataan waxa weeyu walaalayaal kilka shanaad Garissa Puntland Wajeer ilaa iyo Muqdisho shabeellada hoose dhulka Soomaali horta koonfurta Soomaali oo dhan ay gacanta ku dhigtaan bay rabaan inay gacanta ku dhigtaan ayay rabaan qolo Soomaali masiixiyana sheekadan ka dambaysata
oo ka soo jeeda majeerteen iyo ka soo jeeda oo macatabku wuxuu leeyahay rag iyo dumar bale oo siyaasiyiin ayaa ka tambeysa heestanaan ayaan ku yara nasanayna walaal free hawiye walaal ilaahay masaakiinta ka dulqaado walaal wallahi billahi wallahi been baad moodaysaan wallahi wallahi dadka hawiye waa la gumaystaa dulkoodu gacanta uguma jiro xor ma aha niman Soomaali masiixiye oo ma jeerteen u badan ayaa gaaladii ku soo hagay Mareykan bay u keeneen daaroodku way soo yahay mik de koonfurta Soomaaliya ayaa xukumoorta haye walaal habar gidir hawiye habmidooba horta sida ugu dhaqsiyaha badan leh saaranow koob iyo sagaashakiyo waxay way dhaafteen walaalo xorba ma tihid ba liiska argagixisada lagugu daray iminkana waxaa lagu rabaa sidii cabdillaahi yuusuf si ka daran in lagu buufiyo free hawiye ilaahay masaakiinta dhibaatada ka dulqaad yaran free hawiye wallaahi baana rabin mahawa wadaarood ma Soomaali ba daarood Soomaali maaha daarood Soomaali maaha adeer waa waxa Soomaali kala dilay waa xaasidiin waa munaafiqiin waa namimiye waa cadow waa nimanka gaalada keena koonfurta Soomaaliya ee dadka masaakiinta daroniska u adeegsanaya waa nimanka ma taqaana free hawiye free maad saacabtay daa seexaya war waxba maanaan cabbine dadka masaakiinta free hawiye free biyamaal free digir iyo milifle free jareer weyne free banaadiri free reebaraawe free waan caawinaynaa hawiye waa la caawinayaa hawiye waa la talinayaa free hawiye waa la talinayaa talaabada ugu horeysa uu qaadayaa horta waa inuu koow dadka biyamaal laydhaa shabeelada hoose degan la heshiiyaa dhulkiisa faraha uga qaadaa waa qodobka koowaad marka hore waxa la rabaa hawiye iyo biyamaal in la isku baabiyo waa arrin istaraatiiji ah wey qodobka koowaad waa inuu la heshiiyaa beelaha biyamaal ee shabeelada hoose dega oo aanu la dagaalamin talabaad dadka digir iyo milifla laydhaa jareer weyne iyo ma taqaana dadkana waa inuu soo dhaweystaa waxa la rabaa in la kala qaybiyo free hawiye waa ninkan waa mirqaan hadlayaa saatay kaga dhigtay nimanka Soomaali kala dilaya ee mas Soomaali masiixiga ah ee gaalada dhulka Islaamka ku soo hagaya ee ma taqaana daroniska u adeegsanaya war afweyna yuu ahaa afweyna wuxuu ahaa ninkii aayadihii Ilaahay beeniyey ninkii dhi ragu iyo dumarku waa siman yihiin ninkii diintii shuuciyada qaatay ninkii Soomaali kala dilay war dariiqadii uun bay hayaan oo ma waan toobayaan waa niman kale Puntland iyo Hargeysa Puntland ba Hargeysa ka weyn nimanka ku sheekeynaya wey nimanka yiri Puntland ba Hargeysa ka weyn Boosaaso Hargeysa ka weyn bay jiraa Ilaahay baa kugu dhaarshay waa nimanka hankood Boosaaso ayaa Hargeysa ka weyn free biyamaal free hawiye free biyamaal free biyamaal free hawiye wa wallahi wa runa walaalade facebooka nin walba wa soo dhiga free hawiye ilaahay baan idu ku dhaarshay dadka loo gurmado wallahi ciyaar baad iga moodaysaan iyo billaah arintani waa arin fog weeyaan wallahi waa arin fog anigu dadkan hawiyaha waa soo ogaaday xor ma aha nimanka gaala masiixiga baa dadkii haysta Mareykan iyo Reer Galbeed iyo Itoobiyaan iyo Balaayiye baasbay u kaashadeen liiska argagixisada lagu daray waa la xasuuqaya waa la leenayaa
والله ولا الفري ده ولا الدت كهوية ولا الدت مساكين ولا لهنا إن بدبي إن بدر أو نمك هالقالة دي أسكت دي الصومالي الآن إن اللي يسكرك تحسده كنت ترى وين نقد فاعل نين كيد يا رد ودي أشبوت فريسين إن هوية حوا الله أبوها إن جه هوية هو حولادي إن مدح يالان أنا جو واحد مود تشرين حاسدين هنا الله إنه صوت دريو ولا التلاد وقعنتو دوكو ما تشرتو ولا قمستا حرماها أرجع حس على قط المامي مرايكن يي توبيان يي قالوا دم بالو ولا لقو كهني ولا ردت كا أنو أجر قارنو أنو أفيات بكو عاونو صحفيين تودا وحن لا يهاي صحفيين تودا وحن لا يهاي داهر على السو نيكا يرى بوس ليدا وانن عقلي بدن وي بوس نيكا بوس ليدا داهر على السو حتى بي بي سي دا ماركت بي بي سي دا ولا الفري هوية صقرة مركلية فري هوية صقرة فري هوية فري هوية فري هوية أني أول ببيج كيس عاوة أخو صقرة فري هوية نمان كاين نجاي نقصها جارجة جحسة ده مر أول ما تكرد عدعية ساق وارجة جحسه وحوي ومسيحيين تسومالي مسيحي قاعد قال هذا سوها جيسوي وما شرتين يو قادين يو تعرض مرحان يوي ولا يبلي أنا قد دراسات بس سمايي دت خمر والبرجة حس ده إنه قش هجا واس شيء كذا عير ربان ويا شيء كذا عير ربان ويا فري هوية فري بيمال فري دقري يملفله فري بيمال فري دقري يملفله فري شرير وين فري ولا القف والبها صبص كري فري هوية عاو انت ما كو عاون كرتان الهي باني دكو دار شيء الهي باني دكو دار شيء قف ولي بوسكي بوستيسا هاكو سو انت امك وحا كتيرا بقول يكوبي افرتن با كتيرا بقول يكوبي افرتن كينا بوحا كوعد صنية انا عاو صبص كريسان سد انت قبيلة دي شيء قبيلة داني دي شيء صبص كريا كو فري هوية فري بيمال فري دقري مليفلة فري شرير وين فري بنادري انت هدي عدسكو سو قرطان وصو بوس كريسان عاوة ولي يبلي يطلي دادكا وينو هيلين انا واداد سو مالي لما دا تشعل واداد لقو ميسان ايو واداد عن حورا هين ولا القالو دنبالو اديك سيدي نما كان سو مالي مسيحي جيما چرتين كي يشيغان ايا ايا قالا ير يرتا ايا وحي ولا دول كينين اميسوم يوغانديس كينياتي ايتوبيان يا مرايكن ولاالو ولاال waxa argagixisada ee umada Soomaaliyeed kala dilaya nimankii saxeexay in qaramada midoobay ay Soomaaliya la wareegto waxay ahaayeen Umar Cabdirashid Cali Sharmaake Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii saxeexay ee Soomaaliya ku wareejiyay gacanta Itoobiya iyo Kenya waleeyo bleeyo toleben maaha Soomaaliya ninka wareejiyay ee Kenya Itoobiya ku wareejiyay ee ogolaaday ciidamada Kenya iyo Itoobiya inay Soomaaliya soo galaan oo ay saldhig ku yeeshaan wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Umar Cabdirashid Cali Sharmaake nimanka gaala yar yarta Soomaali Masiixiga bay ahaayeen ijoodadooduna waxa weeye inay ku baabiyaan beelaha masaakiinta hawiye inay dhulkooda kula wareegaan فري هبر قدير فري أبقال فري حوالة فري مرصدة فري قيل شعل فري وارورت هوية هم دوبو هوية هم دوبو تتكبية مال الشبه لدو سدقنا هالله الشيو دول كود هون بدقليو وحا نور هوية واينو مدوبة سيدو قلنا خصيحة بطن لي هدو هوية مدوبة وايو او بيلاها بنادريقة يدقر يملفل حتى يمكا وحا لحربا حتى يمكا ولا الوحبة كما أذكر رحمة هوية قالا ليس كارجك حسدها القدري دونالد ترامب موح الشاقي دونالد ترامب موح الشاقي إن وديار عيدا أول لكين يا صوماليا وحانو وقلت لك لي إن وديكن دكن كردقا يو أرجك حسدها دادك أرجك حسدي ما هعيدك له ليس كوحا كتشرا وهوية نمان كا صومالي مسيحي قاما تشيرتينيا أيا شيء كذا كدن بيه وحقيق ورشيرانا عكاري منبا فري قال شعل فري قال شعل فري حوالة فري مرصدة فري أبقال فري هبر قدير
فري محاكولا يي بعد عدة فري فري كل واروح محي هاي وارتب مدوبة يدك هوية مدوبة أنا قلنا وانو يدين كرب تاجنا هاي وانو يدين كرب تاجنا في أدم بق بلاها بيمال لله شيء إرس مالين وسكون هاي نماكو شيكة واحد بلابين خطرة شيكة خطرة بلابين قالدي سومالي مسيحي دي بق قالدي سوتش هاي سي بو فراس بلاها لين خلص خلص بلاها لين معتب كيف كرو قادين نمكو وير حقي قال هذا أبي نقص عمر يعني نمكو ها فري بيا ما فري دودبلة ما دودبلة نول ما دودبلة نول وين دودبلة نافت ما تدبل أنا الويد تدبل نافته إلهي يوم الدا وقرقر ولا ليا ولا شاشي إيو تد كاسية وخطك بكم الجرام شاشي إيو بنادري إيو تقري يملي فلي إيو رحوين إيو شرير وين إيو بيلاها قبوية إيو كواسي إيو وخطك بكم الجرام داروت بير رحسين لكن والله كواسي تعرض بالرحسين أكو حساب تمنا هرون ما يدين شيئا بنا ديري خودي ديقلي يملفلي رحن وين شرير وين كواسي تعرض بالرحسين والله وحنا للربا وقيب أو حكم وحنا للربا هويين لغو بابيو دقال قيب أو حكم إن لغو سوق هذا بنا ديري ديقلي يملفلي شرير وين محاو كولاي دتكا هوية تلاتان سينة يا وحوي كو بيلاها بيا مالا شبالة هو سيدة قصيدة وقود نخصيها بدن لها ولهشي واريرك كلية الدفاعية لول كودنا كوريتشي لابا يوغونا هميدوبو صدح تكرر شخص حاغنا وانا سيدة وقود نخصيها بدن له اي متقانا وقرب استاقان حتى انتا سميان او اي انتا تلابدا كو قادان حسو قال وصو وضو يلي إسكارك الحسد اللي قلت دري ويكبت بادي دونه لكن هدي يعني منك سعد ليه دام مركعته ما يديك على ور وروحن محيها هاي باختيارت ورت وروحن وها محيارت النيو عقل حما ور مركعته بيمال باله وتدعو لما ومساكين عقوبته ودي بعدين كل عادي واتالي إسكارك الحسد اللي يدين كتره استاسان kaga baxaya beela kale hawiye waxaan u sheegaya beela hawiye waxaan u sheegaya weerarku ma aha Donald Trump mana aha Ethiopia iyo Kenya waxa la raba beelaha digriye milifley iyo jareer weyne iyo in la idin ku diro hawiye oo kaliya la target gareysanaya hawiye oo kaliya waleeyo bleeyo tole siyaasaday wadaan Soomaali Masiixi Orthodox siyaasaday wataan waxa weey waxay rabaa sida imika beelaha samaroonta beelaha aan waxa la ogeyn ma jirto aad duqsi saaka malab yahay waxba ma oga isaaq bay ku xumeen isleeyina waxba ma oga jabka la maagay ma oga dhidida lagaga baxaya aad duqsi saaka malab yahay aawke nimanka indhaha yar indha yarta filipinta inay la tagta maaragta filipinta waxa la rabaa in dhidida lagaga baxo ma inay u naxayaan baad moodaysa laakiin rashax saxaqna mid baa kula talinaya waa in ciidamada dhalinyarta Soomaaliland anigu markay imi kaargeysa taga askari baan isqoraya wallahi askari isqoraya anigu ciidanka military aan isqoraya wallahi waa in dhalinyarta sida ugu dhaqsiyaha badan horta ciidanka loo qora saliga militarygana waa in la soo dhaweeya sheekadan sheeka ciyaar ciyaar ma aha wallahi baana sheeka ciyaar ciyaar ahayn oo billaahi anigu waa iska qosliya laakin waa arin xaqiiqa oo aan soo daraaseeyay beelaha hawiye haday maqlayaan war qof hawiye ma ku jira qof hawiye ma ku jira samarran aad ruqsi
فلبين نف ملا فلبين ولي غانيكا فلبين عايسكو هالين دبر كوكا توغنيا هاويانا وحبو تري ماي دارود برعسين دارود فقش برعسين ادوخسي ادوخسي ساكا ملاقي هاي ساكا ساكا ملابي هاي ساكا ملابي هاي نمكا انا نمكا يا اترخصي يا اهول وفا انتظر ملايين يا نمانكا اشكو هالين اشكو هالين نمانكا ماركتي وعدوي والله وعدوي بالله دبركي كاتو غنيا دبرك شلينا فقش بين راسنا هذا نفقش دي بين راعي كور نمانكا هوية واحد نقول باقية نمانكا فلبينيين تاسكي لاليا ما يفهم يا فلبينيين معانو حشونا انا هيبا نورا انت نوصا فريستا اللايف على كي بلوكا نوصا سارا نسا waa goobna ma aha nimanka indhaha xabagtaa leh indhaha malaxdaa leh nigita wax war anugu niyo hawiyo walaaha loo gurmado niyo samaro ha isku hadlaynin samaro aan shahaad male war horta maxay kaa qaadayaane aad u barida horta intaanu dhulka ka intaanu ka xaqixino dhulka ayaanu wallaahi hawiye iyo biyomeel ku beeri doonaa dhulkaa samaronta wallaahi waxaan horta maxaad ka sheegataan hiil iyo hootoona kuguma qabaan maxay kuu qabanayaan waar hiil war dhammaantood puntland bay joogaan oo gaala yar yar tiibe la joogaan dhammaantood haye dhammaantood ahawga ahuno saaka malaw yahay aa tuxsi أتوخش والله بالله سيدر النعي كتاب كيله لا روح عندها حفظ شذا لا عندها ملاح ذا الله بعندك إنك ده مال كور أنا جاي بطلان قال ير ير نص الرعية والله إن ده ملح كفول نبي بالله يطلع war somaliland ma hanyo maxaad u baraysa somaliland ma hay wallahi booramaan ku xasa intan gabigoodaan ka qixin doona boorama wallah bal arahaad la wakas anaga hiba nuur inta life ka no soo gasho calanki buluug aan no soo saarnis wallahi billahi bunu waxa hadda malaxda leh milix bay u baahay فيفا سأوي أدونك وحكا حن نحلق يعذرك يعقدتك بوحده وحي موضي يعني أنه لو نتتك يجي الدلاء يكون فلتيسر يعني يكون حسوق أي موضي أي موضي يعني أنه لو نكور وأنه وعده يجي نستاحا يجي وانو كلا نقان هذا محالة قد دين إياه وارساء قوم يدوبة إساء قوم شاكذني شاكذني sheekadan adeer waa sheeko fogaa nimankii indhaha malaxda lahaa nimankii daarood baa sixray berigii horena afweynay raayagoo aan hal wasiir ku lahayn war niyo nimanka haya maxay sidee bay idhaan horta nimanku